waa 25ka bisha 4aad ee Abriil sanad 2022 waxaana Cumar Guux qodobada wararka dunida aan idin kugu heyno waxa kamid ah cudur Soomaaliya xariiray oo ka daran tan arigix sidaa uu haysataa waa madaxweyne farmaajo oo gudi musuqmaasuqa faraya inay gutaan waajibaadkooda xilli uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay oo ka dhacday Muqdisho wararka kale waxa kamid ah ciidan la sheegay inay ka baxeen furimihii dagaalka oo beeniyay inay arintaasi tahay mid been abuur ah qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah wararka dunida aan idin kugu soo gudbin doono waxaana loogu daraa aflagaad waxaana loogu daraa hanjabaad dilaana loogu daraa maal walba waxaan ka cod waa ganacsatada kalluunka ee degmada Cabdulcasiis oo sheegaya in rag ku labisan dareeska ciidanka ay dhac u geystaan qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah saaxiibayaal oo aan idin kugu soo gudbin doono wararka dunida booliiska gobolka Barana waxa ay soo qabteen rag masoomayaal ah waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah oo leh oo meheradaha leh guryaha leh waa taliska booliiska gobolka Bari oo ka hadlaya raggaasi ay soo qabteen wararkeena kale waxaa ka mid ah qoysas danyar ah oo ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyana waxay wajahayaan xaalado adag Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaallo sokeeye oo u dhexeeya muxaarada iyo sidoo kale oromada wararkii ciyaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan warkeenna habeen ee dunida ku soo dhawaada isaga iyo intaasi ka faahfaahsan isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo ka qayb galay dhaarta gudi loo xilsaaray ka hortaga musuqmaasuqa isagoona faray gudashada waajibaadkooda madaxweynaha ayaa gudiga waxa uu u sheegay in ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed si looga hortago arrimaha musuqmaasuqa iyo dhisidda dowladnimada wax walba waxa uu ku sheegay inay yihiin mid iyaga loogu talagalay oo arrimaha musuqmaasuqa loo xilsaaray dhibaatadiisa kama yara taas maxaa yeelay waxa weeye qof umad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka weliba lagu dhaariyay inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo gudigaasi digniintaasi u diray ayuu kaasi ahaa markan wararka kale ee dunida haddii aynu eegno saraakiil maalmihii ugu dambeeyey masaacadihii lasoo dhaafay soo baxayay waxaa lagu sheegay inay iyagu aadayaan duleedka magaalada caasimada ah ee Muqdisho halkaas oo ay ugu tagayaan qolyaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda saraakiil kale oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah maalmihii amaba saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxayeen ay yihiin kuwa markaasi loogu gol leeyahay in colaad laga huriyo magaalada caasimada ah ee Muqdisho sarkaalkan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u waramay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qabiilna looma samayn qabiilna uma kala bulbulin anigana hadda nin weynaan ahay waa soomaalahay ilaah baan ka baqaya hal qof foosha qabiil raacdi ma ogi qabiilna inuu maalin walba na dhibaateeyo oo aan raacno oo dowladdii istaagtaba aan duminno waxaa la yidhi nin haddoo waalaa jiray oo maryaha tuurto ee qur-aan badan lagu akhriyo maalinta dambe isagoo maryaha xirxiranaya haddii la arko alxamdulilaahi warhebel waaladnaaday waa qur-aanku u badiyaa la yidhaha dowladdeennu maanta waxay maree marya xirxirasho ciidamadii waa la dhisayaa wax walba waa la hagaajinayaa ninka marka saaka doonaya inuu la dagaalamo dowladda waa niman soomaalina ahayn dowladnimana aan rabin waa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaasi been abuur ku tilmaamay ayuu kaasi ahaa gobolka Bari haddii aynu eegno howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolkaasi ayaa waxa ay ku soo qabteen rag markaasi raashin bisil ku karsanayay maqaaxi ku taalla gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa hoggaaminaya howlgalka taliyaha ciidanka booliiska Xuseen Cali Maxamuud oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago dadka masoomayaasha ee xiliyadan oo kale raashinka ku karsanaya gudaha magaalada Boosaaso waxaana dhanka kale milkiilayaasha guryaha waaweyn uu ku amray amaba amaro uu dulliyo uu ku sheegay inaysan guri ka ijaari karin qof aysan aqoon xilliga rabadaanka ah ay sameeyaan raashin ummaddana ka gadaan iyo dadka lunsan oo kharriban ay ka gadaan kama gadayaan qof caadiya iyo qof dee ila alla ka cabsanaya laakiin waxay ka gadayaan qofaan meel u socdaba garanayn waxaan rabnaa inay ka waantoobaan mar badan baan uga dignay hadda ka hor laakiin maanta waa la istaabanayaa intaa inay muuqato waa meherada lasoo guray oo cunadii ay karsan tahay wax walba ay saa u yaalliin aqbali mayno
إنه مضى إسلام كأوحى الله ضحكة أنا أقبل منه وحنا قد جينا دتك شعب كأه وله ومهرده عليه جريه عليه إنه إنسان ككرين قف حرام ككرينية. أتريها عيدا كبوليس كقبل كبرج عشان لسره حسين علي محمود أيو كاسيها أو كورمي دتك كاسيها يسوق قبتين مصومياشة كنا سوق قبتين ميت كم إذا مهرده كويا لا مقالات أبو ساسو. موضوعات ديال دي بقول الله مننا جناس تذا كلون كي دمدا عبد العزيز يا عبشة كأه dad kula bisan dareeska ciidanka dawladda oo ay sheegeen in ay lacagaha canshuuraha markay ka qaadan kadib lacago baad ah ay ka qaadaan isla markaana ay ugu tagaan halka ay hooshooda ka wataan ee ah kabaanka malayga ee degmada Cabdi Cabdiciis ee gobolka Banaadir waxay sheegeen in ay muhiim tahay in dawladda Soomaaliya ay wax badan ka qabato ragan kula bisan dareeska ciidanka oo lacagaha baadka ka qaadanaya laba ciidan ay meesha isor fariistaan ciidankii degmada oo saldhigana ku baado وجدك إنه استعجل أما كأنت أصلاً كعبنا النمر واي قدومي أو قبل كبنادر كصباح يعانى بارو لابد هذا دي لغو بين أورنا يا دي لغو بين أورنين لبعت ذا هدي كذا قناعا أو إلى كبقى بيل رمضان على وجرة لبعت ذا هكذا خذن دب شعب صومالي أنا وحنا لقى غالبات وحنا لو درا أفلاجات وحنا لو درا هنجبات دل أنا لو درا ماله والبا وحنا كعطنا هنا دولة هنا ستك ده وحوا غبتها العجبات هنجبات إن عضيس مرة كبرنا بحني حاجة قلادة مدحلا كأو أصي كسر رئيسة أيها فرسمي يساب يساب النص لي شخصية لستي عنشور نواكد ابناء جميسيا وجدرنا دتك من شبيه كركين كفلا هذا واكن عسى تذا كلون كه دجمدة عبد العزيز جبل كبرادر أيه كواسيا هيا مر كان هديا إنه إجنوم جلدة قال كعيو حرنت جبل كمدوك وحمانت اللجوء قبته كلن لوجه هذا يأمن كه وحنا كقب جلي سراكيش لا مه أمنجا دولة جبل هديا دجل مدوك يصير وكل بونتلان وزير كأمنجا جودها دولة جبل هديا كبونتلان يدوق دجمدة قال كعيو يا وربعين تلا هذا كلن كبر كوسوي لا دكتب وحنا يوش يجين كلن كوها mid looga hadlayay iska kaashiga labada dhinac ama amniga labada dhinac ee dawlad goboleedada Galmudug iyo sidoo kale Puntland waa kuwan hadalladaas iyagu halkaas ka jeediyay waxayna maanta u muuqataa midnimadii ay magaalo kaliyada ku noqon lahayd inay soo muuqato annaguna aan runtii aniga saaxiibkay maxamuud aan waqti gelinayno bulshada oo la shaqeeyo maamulku wada shaqeeyo iyagu ay hoggaamiyaan in nabad la xoojiyo gadaal inaan noqon maanta galkacayo iyo gobolka Mudugba meeshii maraysoo arinta nabadaynta in hore loo sii wado isla wararka gaalkacyo intaynu ka bixinna qoysas danyar ah oo ku sugan dowladka magaalada gaalkacyo isla markaana ka soo barakacay dagaaladii deegaanka Bacadweyne ayaa ku sugan halkaas waxay wajahayaan xaalado adag waxaana ay sheegeen qoysaskan oo maanta warbaahinta kula hadlay dowladka degmada gaalkacyo in ay iyadu wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid yihiin raashin la'aan hay'ado ilaa iyo hadda gargaar gaarsiiyana aysan jirin waxaana ay baaq u direen maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya hay'adaha ka caawin kara arrimahaasi oo iyagu ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan hayn wax caawinaad ah oo kaga yimid dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana ay dalbanayaan in raashin halkaas loogu geeyo waxaan codsanaynaa in macnaha wax naloo qabto oo hay'aduhu wax noo qabtaan oo naloo soo dadaalo waxaan u baahanahay gargaar bilaadnimo oo wanaagsan oo hadii Ilaahay ku roon yahay ii sheeg naloo soo dadaalo oo hadii Ilaahay ku roon wax aan hayno oo Ilaahay uunta ma lahan hanti ma wadan hooy ma wadan hadaba waxa weeye ii sheeg dad waxaanu ahayn macnaha iska soo orday colaadii iyo dagaalkii iyo xabad ka soo cararay labo qof la isugu daray ka amankan wax u yimaado oo saacadaadana ma jiraan meel fiican ahaataan degan oo kaam ah ma jiraan dad baa ku umulay dad baa ku jabay dad baa awal jabnaayay oo yimid hooyooyin sheebab ah waa qoysaska danyarka ah ee ku sugan dowladka degmada gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay kuwaasi ahaayeen wararka caalamka hadii aynu eegno Ethiopia weli waxa ka socda dagaal la sokeeye oo u dhaxaya amxarada iyo sidoo kale oromada wuquuiga magaalada Addis Ababa ee caasimadda oo ah wadankaasi ayayna dagaaladaasi ka soconayaan afayeen u hadlay amaba afayeenka golaha shacabka ee wadankaasi Ethiopia ayaa cabashooyin uu soo gudbiyay waxa uu ku sheegay dad fara badan ay u dhimanayaan ku dhawaad waxa ku barakacay 300 kun oo qofood oo ku sugnaa gobolada hadda ay ku dagaalamayaan labada qoomidood ee amxarada iyo sidoo kale oromada abi axmed kulan uu shir gudoomiyay waxa uu ku baaqay in dagaalada sokeeye ee wadankaasi ka dhacaya la istaajiyo gabi ahaanba faragelinta shisheeye halkaasi ka jirtana la joojiyo dadka Ethiopia ku suganna ay ogaadaan in wadanka xilligan aan loo horseedin qalalaasi iyo sidoo kale dhibaato dad fara badan ay ku barakacaan Ethiopia sidaan oo kale bishii November aynu ka soo gudubnay sanadkan aynu ku gudi jirno waa sanadkii hore waxaa dagaal ciidamada federaalka ay ku qaadeen ismaamulka TPLF kuwaasi oo xaalado adag ay ka dhasheen dadkii ka barakacay qaarkood ayaa xilligan ku wajahaya xaalado adag
وضنك السودان يوسدو كله جدا وضنك إريتريا عيارها ديانو أجننا كوحها كلا أما كوحة اللجو مجابو وولفز يوسدو كله بانلي يا عيار حوجن أي الحمرتي وقعد أكله ليت لو ذرينا قبل عيار قعدوا ونكسره صوب بنجيل عيار تدنا وحيكوسه إدلاته أفر يعبر ويكوبة السكوحة كوبة عقته أي بانلي أستون فيلا وح عول عيار دونتا كوحة كوبة عقته أي ويست برون وجال بيون عيار تدنا وحال فيلا يا إن يسوق شو سجال كفيد نمو أو بورا وسيد حسا وأنا حلقة أي بلابن دون تغيارته بدان نتا سيجعل أن نكوها كيو ورك الدنيا أنا جو جو حيا صوصر هلك أنا ذكلا سعودين يي رجع فرصة مضوا صاحب كيش عشاء كاميرا دنا ويوسف وبكر إبراهيم أنت نكو كل مدون ورك أنتي سحقنا اسمع رفنا